qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa dood ka keenay hadal qoraalka xeerka hay'adda shaqaalaha dawladda, waxaana xildhibaanadaas ay tilmaameen inaan lagu soo darin qayb ka mid ah doodihii hore ay uga galeen, iyagoo tilmaamay isla markaana soo jeediyay qodobo waaweyn oo aan laga tagi karin. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, Axmed Nuur Guruuje, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdinaasir Qodax ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Waxaa kaloo laga hadlay xuquuqo ku yaalla qodobka 20-aad ee dastuurka oo aan siliba uga maqnaan karin xeerka, kuwaasoo ah kuwa uu sheegayo qodobka 20-aad faqradiisa 6-aad oo ah dowlad oo u dhigan dowladdu waxay horumarinaysaa habka taakulaynta, caymiska iyo badbaadinta shaqaalaha. Shaqaalaha dowladda oo aynu ognahay inay yihiin kuwa ugu mushaharo yar mushaharooyinka waddanka laga qaato, waxay u baahan yihiin in la siiyo caymis xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga layrka iyo xagga biyaha ah si ay ugu qabaan noloshooda, maadaama qaarkood $50 qataan oo aan mushaharkooda aanu ku filayn. Innagana waxay nagu waajibah inaynu u ila bixinno xuquuqda ka maqan shaqaalaha muddada 70 sannadooda ee ay bilaa xeerka ku shaqaynayeen. Sidaa darteed guddoomiyaha hadalka soo ururinaya, xeerkani markuu inoo yimi guddiyadeennu inooma dhisnayn, inagoo cusubba xeerkeena noo yimi oo aan guddigadeenna aanay diyaar garoobin, iminkana waxaa inoo dhisan Ilaahay mahadi guddidii xeerkan qaabilsanayd oo guddida arrimaha bulshada oo inoo diyaar ah. Waxaan soo jeedin lahaa maadaama aynu go'aaminay inaynu labadii xeer ee mudanayaashu u badnaayeen in la kala qaado xeer qura laga dhigo, in si xeerkii hay-adda aasaaskeeda ahaana u dhammaystirmo, xuquuqdii shaqaalaha dowladduna u dhammaystiranto, in xeerkan loo dhiibo guddida arrimaha bulshada si ay u soo eegaan hadal qoraalkii mudanayaasha iyo xeerka muddo 3 maalmood ay haystaan, kadibna guddidu warar nagu soo celiso. Maalintii dadka dhaafadaan anigu ka hadlay, weli waxaad moodaa inaan hooseena u eegin garyaqaanadu. Waxaan isleeyahay maska ahaan inuu qofku caafimaad qabo oon isla qabnaa oo shaqo qaran iyo tuhaasaba loo dhiibaya, laakiin jir ahaan baa weli ku xusano. Maalintii waxaa soo jeediyay jir ahaan in laga saaro oo de qofku hadduu gacan qabo oo gacantu ay ka go'an tahay sharaxaad oran ku daray dib ugu noqon maaye, deer xuquuqdiisa ku waaye maha. Marka waa muhiim ummad dhan oo Soomaaliland ka tirsan shacabkeeda oo xuquuqo fara badani ka maqan yahay oo daraadoole xitaa saxaafadda ka cabanayay, in weli aynu ku sii wadnay inagu faquuqo aynu odhanno maska ahaan jir ahaan waa inuu labada lugoodba qabaayo kala daayo u dhigmaysa marka fasiraada la eego. Marka waxaan isleeyahay ka gool ahaan xitaa imika intaan joogay goolaha ama aynu wada joognay, ma arag qof naafa oo goolaha ka hawlgala. Waxaan xitaa soo jeedinayaa gool ahaan qofka ugu horeeya golaha inuu shaqo gelinaya guddoomiye inuu noqdo qof naafa, si aanu tusaale ugu noqono hay-adaha kale dowliga oo xuquuqdooda aanu dhowrno. Guddoomiye, waxaan ogsoonahay in fursadaha shaqo aan loo sinayn, waxaan kaloo ogsoonahay xeerkani inuu xaq iyo xuquuq siinayo shaqaalaha dowladda ee dhow intaa ay Soomaaliland jirtayba dee soo shaqaynayay. Waxaa kaloo u baahannahay inuu xeerkani ka turjumo mustaqbalkii aayaha dee dalka inta ay runtii Soomaaliland ay jiri doonto haddii la idhaahdo, oo xaq iyo xuquuqda shaqaaluhu uu leeyahay aynu u sii dhigno dee aayaha iyo mustaqbalkii dambe. Anu qodobkan ka hadlay waxa weeyaan qodobka 50-aad ee xeerkan oo jireynayay in shaqaalaysiin gaar ah ay jiri karto oo hadda la laalay oo meesha laga saaray. Waxaan ognahay duruufo siyaasi ay ma kara oo gobollada iyo deegaanada Soomaaliland ka ima kara. Waxaa kaloo ognahay in gobollada iyo deegaanadu aanay fursadaha shaqaalay runtiisa u helaan aanay sinayn oo muxuu ahaayey aanay kala aan muxuu ahaayey chanisku aad u yaryahay. Waxaan qabaa duruuf siyaasi ay ma karta sidii magtiin ugu dhacday berigii dhoweed oo kale. Kurnaal Caare, sida guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu halka sharaxay maalinkii dhoweed, berigii dhoweed ee dowladdu la wada hadalka shaqaalaysiin gaar ah la siiyey isagii deegaankiisaba, iyadoo lagu xalinayo duruuftii siyaasiga markaa taagnay. Tii mid la mid ah ima karta oo gobolada ka ima karta, deegaamada ka ima karta. Halkana waxna saarnay inaan wax shaqaalaysiin gaar ah totil aanay iman karin. Waxaan soo jeedinayaa
مادام أن دلنا هاي كبعية سياسيا كبعية أو ما نبغى حكر ليان تروف السياسي لأي مكب أو محو هاي عرقل ذي مكران إن حير كاس يقلب كاس أن لقت عارين سياسي لو جس عريو أو تروف تي يشقال سنتي كار كهيد أي ثمادو وحكل ذي لهاون إن شقال سنتي كار كأي مكرتا إن أي ده فرناتو أو رنتي ده أقول له أو اتحال لقى قاضو أي مادان أي كف محو هاي كل ذي لها لكن أين قلب كاس وأي مكرتا أين رنتي كلالين حيال كاني اولا فيلا يو ان دور عشو اي سو اخريان Xildhibaanadu قدبنا عدك عن تاقا لو تاقو ايا ولي قار قمدا Xildhibaanadu واحا يشيغ ايان ان اي قدبك لدوان او اي وحكا بدل كو سميين اان لغو صو دارين ومحمد علي حاشي تلفيشي قبضعس مغالا ده حرقيسا